السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي ku xiran channelka marka la soo dhawaada aad iyo aad u mahadsantihiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku la wadaago howlgalladii ciidamada ICE ay muddo ku dhawaad 3 bilood ah gobolka Minnesota gaar ahaan Minneapolis iyo St. Paul ay ka sameynayeen oo la ogaaday tirada dadka ay ku qabteen imisa ayaa Soomaali ka ah waan idinla wadaagaya imisa ayaa dambiilayaal ah arrimahaasi ayaan idinla wadaagaya gobolka Indiana oo aan ku noolahay ayaa waxa uu noqday gobolkii ugu horeeyay ee gobolada Mareykanka ee leesinka CDL-ka ee gawaarida taraagada lagu wado kala laabta dadka wadanka sharci darrada ku soo galay amaba ku jooga laga bilaabo maanta oo kowda bisha ahna qofkii leesin track haysto oo sharci la'aan wadanka ku joogo leesinkii way kala laabanaysaa waaxda bixisa leesinada iyo sidoo kalena shirkadaha shaqaalaysiya dadka sharci darrada ee leesinka haysta taraagada oo iyagana la ganaaxay iyo kuwa leesinka siiyaba meelaha leesinka laga soo qaato arrintaasina waan idinla wadaagaya maamulka madaxweyne Trump oo garsoore federaal ah uu ku amray in uu soo celiyo dadkii sida sharciga ah ku soo galay wadanka qaabkii Biden oo abka CBP1 isticmaalayay in dib loo soo celiyo isla markaana dadkaasi maadaama intooda badan wasaaradda amniga gudaha iyo maamulka Trump markii ay yimaadeen ay sheegeen in ay wadanka isaga baxaan ay ku amreen sidoo kalena maamulka Trump ayaa hadda waxa ay ka laabanayaan arrintii ah in dhabgabi ahaanba la joojiyay asylumka ama dadka magangalyadoonka ah kadib dhamaadkii December ee sanadkii hore markii laba ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka nin Afghanistan ka yimid uu ku toogtay caasimadda DC waxa la hakiyay dhamaanba kiisaskii magangalyadoonka ah hadda marka laga reebo wadamada travel bank lagu soo rogay oo Soomaaliya ay ku jirto wadamada kale oo aan qatar ku ahayn ammaanka qaranka Mareykanka kiisaskoodii magangalyadoonka dib ayaa mar kale loo bilaabaya madaxweyne Trump oo maanta maxkamadda sare tagay muxuu ka doonay sharcigii ama wareegtadii hore uu soo saaray uu ku xadidayay dadka dhalashada Mareykanka qaadan karo gaar ahaan ilmaha ay dhalaan waalidiinta sharci la'aanta iyo kuwa sida ku meel gaarka ah Mareykanka u jooga oo yiri dhalashada Mareykanka uma qalmaan ayaa maxkamadda sare ay go'aan ka gaaraysaa Trump sidoo kale caawo shacabka Mareykanka ayuu la hadli doonaa waxa la filayaa in uu sheegi doono xilliga Mareykanku ay joojinayaan dagaalka ay Iran kula jiraan arrimahaas ayaan idila socodsiinaya waxaan ognahay howlgalkii Operation Metro Search oo ciidamada ICE ay wadeen ku dhawaad 3 bilood isla markaana ay ka wadeen gobolka Minnesota gaar ahaan Minneapolis iyo St. Paul in dhibaato fara badan ay gobolkaasi ka soo gaartay haddaba waxa la shaaciyay tirada ciidamada ICE dadka ay ka qabqabteen gobolka Minnesota gaar ahaan Minneapolis iyo St. Paul intii u dhaxaysay kowdii December ee sanadkii 2025 waa bishii 12aad kowdeedii ilaa bishii 3aad ee hadda dhamaatay ee March 10keedii waxa la leeyahay 3800 qof ayaa gobolka Minnesota ay ka qabteen dadkaasi wax ka yar 3% Soomaali ayay ahayn marka dadka Soomaaliyeed ee Minnesota jooga amaba waa dad dhalashada Mareykanka haysta ama waa dad qaab sharci ah wadanka ku yimid oo ku jooga dadka sharci la'aanta ilaa 500 ama 1000 wax ka yar ayaaba lagu qiyaasaa oo gobolka Minnesota jooga marka dadka ugu badan waa dadka ka yimid wadanka Colombia oo 27% dadka la qabtay ah gaar ahaan Columbia Heights ayay u badan yihiin oo laga qabqabtay 24% dadkaasi waa dad dambiyo horay u galay oo dambiyadaasi lagu helay halka 13% dadkaasi kiisaskooda ama dacwadahooda ay pending ahaayeen oo wali go'aan aan laga gaarin 63% dadkaasina waxa ay galeen xadgudubyo dhinaca immigrationka marka sida muuqata maamulka Trump wuxuu dhahayay dadka ugu xun dambiilayaasha ayaan dabagal ku haynaa laakiin hadda waxa la leeyahay 24% dadkaasi 3800 kuwan meelaha qaarna 3700 ay leeyihiin dadka la qabtay ayaa dambiilayaal ah haddaba dadkaasi wadamada laga kala qabtayna Latin America ayaa u badan Ecuador ayaa ugu badan aan iraada Ecuador ayaa waxay ahaayeen 27% dadka markii hore Colombia maanan ayaan idin marka Columbia Heights ayayna u badan yihiin dadkaas reer Ecuador oo ay ku nool yihiin Ecuador dadka la qabtay oo Minnesota laga qabtay waa 1026 Mexico ayaa soo labayso wadanka labaad 885 qof oo Mexicana ayaa ciidamada ICE qabteen Guatemala ayaa wadanka saddexaad 276 Honduras waa wadanka afraad 234 halka Venezuela wadanka shanaad uu yahay 224 El Salvador ayaa wadanka lixaad 179 halka wadanka toddobaad uu yahay Nicaragua oo ah 173 Soomaalida la qabtay dadka Soomaaliya ka yimid waa 106 qof sida hadda uu sheegayo in xogtan la helay marka waxa la leeyahay
xogtan waxay muujinaysaa saddex meelood marka meel loo dhigo dadka ciidamada ICE ay qabteen in aysanba wax dembiya aysan lahayn. marka sida muuqata waxaan ognahay howlgalaas intii socdeenna Rene Good ciidamada ICE inay dileen 7 January, Alex Bradina 24 January ay dileen. arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, gobolkan Indiana oo aan ku noolahay ayaa wuxuu noqday gobolkii ugu horreeyay gobolada Mareykanka ee laysanka CDL-ka ee taraagada lagu wado kala laabta dadka wadanka sharci darrada ku jooga. baarlamaanka gobolka Indiana ayaa ansixiyay sharcigaasi kadib markii 2 shil oo kala duwan oo dad ay ku dhinteen ay geysteen darawallo wadanka sharci la'aan ku joogay oo taraag waday. marka waxa uu dhigayaa hadda sharcigan marka in gabi ahaanba maanta oo 1 bisha Arbaca ay tahay laysanka taraagga ee CDL-ka lagala laabto qof kasta oo wadanka sharci darro ku jooga isla markaana Indiana ku nool oo laysankaasi taraagga wata. hadda kadib qofka qaadanayana waxa loo baahan yahay inuu yahay qof sharci leh isla markaana luqadda Englishka ku hadli kara. shirkadaha shaqaalaysiiya dadka sharci la'aanta wadanka ku jooga ee laysanka taraagga wata iyo sidoo kalena kambaniyada meelaha laysanada laga soo qaato iskuulada ah qofkii lagu helo in qof sharci la'aan ah uu laysan siiyay $50,000 ayaa la ganaaxaya. waaxda BMV-da ee bixisa laysanada ayaa dadkaasi laysanadooda waxa ay ka dhigayaan class B halka markii hore class A ay ahaayeen oo laysanka taraagada amaba taraagga ay ku wadi kareen. waxaa jirta sidoo kale sharcigan in laga codsaday amaba uu dhigayo in waaxda BMV-da ee laysanada bixiso ay si joogto ah ula xiriirto wasaaradda amniga gudaha si loo ogaado darawallada wadanka sharci darrada ku jooga ee gobolka Indiana ku nool ee taraagada wada. sharcigan sidoo kalena waxa uu ka mamnuucayaa dadka soo galootiga ah in aysan wadi karin gawaaridaasi taraagada ah marka laga reebo dadka haysta fiisayaashan saddexda ah H2A oo la siiyo si ku meel gaar ah loo siiyo shaqaalaha beeraha iyo sidoo kale H2B oo isagana la siiyo kuwa sida ku meel gaarka ah iyaguna aan beeraleyda ahayn oo beeraha aan ka shaqaynin oo shaqaalaha iyo sidoo kalena E2 oo la siiyo dadka maalgashayaasha visa la siiya. saddexdaasi waa loo ogol yahay. hadda waxaa jira marka sharciyo kale oo gobollo kale ay kamid yihiin Arizona iyo Georgia baarlamaankooda la horgeeyo oo la doonayo in iyagana lagu mamnuuco dadka sida sharci la'aanta wadanka ku jooga inaysan laysan taraag aysan wadi karin. marka gobolka Indiana haddii aad ku nooshahay oo sharci la'aan aad ku joogto laysan taraagna aad haysato laga bilaabo maanta laysankaada waa lagala laabanaya oo waaxda bixisa laysanada ee BMV-da waxay u celinaysaa class B maadaama wadanka sharci darro aad ku joogto. haddii marka sharci aad hesho markaasi kadib ayaad dib u codsan kartaa laysankaadi. waxaan filayaa haddana imtixaankii iyo wixii oo dhan in aad ku laabanayso. arrintaasi marka dadka Soomaalida ha ka digtoonaadaan. dhinaca kale maamulka madaxweyne Trump ayaa garsoore federaal ah wuxuu amar ku siiyey in dib loogu soo celiyo legal statuskii qaabkii sharciga ah oo wadanka ay ku joogeen kumanaan qof oo xilligii Biden wadanka qaab sharci ah ku soo galay. xilligii Biden waxa jira inuu sameeyay abka la yiraahdo CBP1 oo dadku inta ay ballamo ka soo qabsadaan inta badan Latin America ka imaanayeen goobaha laga soo galo wadanka Mareykanka ama airportada ha imaadaan ama goobaha sida dhulka laga soo galo ha imaadaan. markaasi kadib ayaa qofkaasi waxa la siinaya humanitarian parole oo cafis bini'aadanimo ayaa loo fidinaya. markaasi kadib qofka waxa la siinaya kaar shaqo oo wadanka uga shaqaysan karo isla markaana aan laga masaafurin karin. dadka qaarkoodna dadkooda halkan jooga ayaa kafaalo qaadayay. marka maamulka Trump markii uu xilka la wareegay dadkaasi oo idil oo 900,000 oo qof gaarayay waxaa loo diray hal fariin oo la leeyahay waxa la joogaa xilligii wadanka aad isaga bixilaadeen. marka garsoorahan waxa uu yiri qaab sharci darro ah ayaa dadkaasi maamulka madaxweyne Trump gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha ay fariimahaasi ay ugu direen. sidaasi darteed hadda waa in dadkaasi qaabkoodii sharciga ah ee wadanka ay ku joogeen dib loogu soo celiyo. maamulka Trump kulley waxa uu ka qaadan doonaa racfaan. arrintaasi marka maamulka Trump garsoorahaasi federaalka ah oo la yiraahdo Allison ayaa amarkaasi soo saaray maalnimadii shalay ahayd oo Talaadada ahayd. dhinaca kale maamulka Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay hadda inuu dib u bilaabayo kiisaska magangelyadoonka ah ee dadka aan khatarka ku ahayn amniga qaranka Mareykanka. waxaan ognahay dhamaadkii bishii December markii laba ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka in Afghanistan ka yimid oo sanadkii 2025 maamulka Trump ay magangelyo siiyeen in laba askari uu ku toogtay mid uu dhintay midna uu ka badbaaday. markaasi kadib dhammaanba kiisaskii magangelyadoonka ee
waaxda immigrationka ee USCIS ay la socotay hakad ayaa la geliyey sababo la xiriira in dadkaasi amniga qaranka ay khatar ku noqon karaan. Hadda maamulka Trump xog laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in dib loo bilaabayo in kiisaskii magangelya doonka ay hakadka la geliyey laakiin kuma jiraan ilaa iyo 39 wadan dadka ka yimid oo travel bank uu saaran yahay. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamo fara badan oo Latin America iyo sidoo kale Asiana waa ay ku jiraan 39 kaasi wadan. Marka dadka ammaanka qaranka aan khatarta ku ahayn ayaa wasaaradda amniga gudaha hadda waxa ay sheegtay in laga qaadayo bawski ama hakadkii la geliyey, sidaas darteedna kiisaskoodii magangelya doonka dib loo bilaabayo, laakiin 39 kaasi wadan oo travel bank uu saaran yahay kuma jiraan. Ugu dambeyntii madaxweyne Trump ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee taga maxkamadda sare ee Mareykanka isla markaana dhageysta case ka dhan ah madaxweynuhu wareegto uu soo saaray isla markaana dacwad laga gudbiyey. Waa dadka ilmaha ku dhasha Mareykanka dhalasho ma la siinaya mise lama siinaya, gaar ahaan kuwa ay dhaleen dadka sida sharci darrada ah wadanka ku joogo, dad dalxiis ku yimid oo iyagoo dad waxaa jira intay ticket soo jartaan ama maalqabeena ha ahaadaan marka haweeneydu ay dhalashada inay dhasho ay dhowdahay Mareykanka ay timaado, markaasi kadib ilmaha Mareykanka markay ku dhasho dastuurka Mareykanka gaar ahaan qodobka 14aad iyo sharciyada federaalka waxay dhigayaan ilmo kasta oo ciidda Mareykanka ku dhasha inuu yahay muwaadin Mareykan. Marka Trump wuxuu leeyahay waxaan nahay wadanka kaliya ee arrintaasi sameeyay. Marka uu xilka la wareegay waa kii wareegta arrintaasi uu ku mamnuucay soo saaray. Marka dad ayaa dacwad ka gudbiyay dacwadii maxkamadda sare 9 garsoore ayaa la filayaa in maanta amaba berri ay go'aan ay ka soo saaraan oo gabagaba ay ku dhowdaan. Marka Trump waxa uu tagay inuu dhageysto qaabka ay garsoorayaasha 9 arrintaasi ay uga doodayaan. Trump marka waxa uu leeyahay dadka wadanka sharci darrada ku soo galay iyo dadka sida kumeelkaarka u jooga xitaa dastuurku ma dhigayo iyo sharciyada federaalka in la siiyo dhalashada Mareykanka. Arrintaasi marka ayaa Trump wareegtadiisa dacwadda laga gudbiyay go'aan garsoorayaasha 9 ay maxkamadda sare ay ka soo saarayaan ma loo ogolaanaya dadka sharci darrada ah ay ku dhaleen Mareykanka in dhalashada la siiyo amaba loo diido. Haddii loo diido waxay noqonaysaa waalidiinta iyo carruurtooda xitaa wadanka ku dhashay in la isla masaafuriyo. Dhinaca kale madaxweyne Trump waxa uu caawa la hadlayaa shacabka Mareykanka oo la filayaa inuu hadal aqalka Oval Office-ka uga jeediyo. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo xilliga dowladda Mareykanka ay joojinayso dagaalka ay kula jirto wadankaasi Iran. Marka waxaan ognahay cadaadis xooggan uu Mareykanka saaran yahay gaar ahaan madaxweynaha, sicirkii shidaalka iyo maciishada ay sare u sii kacayso. Marka waan arki doonaa khudbadda madaxweynaha waxyaabaha ka soo baxana waan idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono. Nabadgelyo.